حلايا وين وعيل كان لكن عنان ما كان صوبته واحد لسكوجا وحاس هوشي سنو لوجي اه حواها بضم حكم إذا أرين لي ده هذا هبل وحوي وحاس مقبتهم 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 ويال حد مدادتكو اه سياسي إن وحي ويسو خربة يي ورقم كي كوي أدي رقم كنا وحي ويسو خربة سياسي إنه كوي أدي تصالحان دلين يرضو وح أي خربتي oo ay cashir keda iyo macallin keda ahaayeen dhaqanka iyo siyaasiga iyo kuwa ka horeeyay leen ritiga hore ee ritiga dambartiga hore sanqaadkiisu leeyahay Soomaalidu dhahday in uu dhawaan ku canaanto arinta noocaas si loo kala garan karo nin walba tiis weygiisa inuu qaado hawshiisa ku toos waxa uu noqonaysaa isla jawaabtii hadda ee taa waxa keenay fowdada iyo mabaadi la'aanta marka horeba haday cadahay ninka siyaasiga hawshiisa badan hadda waxa dhacaysa ninka siyaasiga hawshi laga rabo inuu qabanaayo hawlan loo dirsan oo ku mashquulsan odayga sidoo kale waa dhalinyarada sidoo kale marka ayaga waxa lagu eedeyn karin qofkii xaqeed horta u celinaysa hadda marka hore mabda' jirin aniga adiga hadda duu mabda' naga dhaxeynin oo ku dhahay waxaad samaysay maxaa u samayn kale haysay waa kan qoraal waxaana jira hadda dhahayn sidee maaratay muxuu ahaa aad loo noqonayaa waxaa la kulmay ugaaska ciisaha mar dhow dir dhawaan kula kulmay waxay uga duwan yihiin reerkaas soomaalida kale ugaaskooda dhaxal maaha way doortaan midda kale xeerar baa u qoran marka waa wada hadalnay waxaan ku yiri ka war adinka saaseen oo soomaalida kale may dhaxlaan buu yiri saasoo waa dhaxlaan buu noocaas oo kale waaye maadaama reerkaas ay samaysteen nidaam waxaa arkaysaa hadday rabaan nidaamka hadduu shaqayn waayo way ka fakarayaan waxay leeyihin odayaashii horaa dejiyey maxaan ka bedeli karnaa nidaamka oo mar walba waa la hormarinayaa laakiin haddii meesha eber tahay hadda taa ka sheekeynayso kale siyaasigii kanuu haystaa kan kanuu haystaa waxaa haddii wixii nidaam u kala qoran yahay isma haysteen nin walba shaqadiis ku aga ama waxaa la dhihi lahaa waxaa loo cadayn lahaa xalaa siyaasi uu hebel iyo hebel arrintiisa arrintaa waxaada u geli karin hebel hebel baa arrintaa iskale marka insha allah waxaa waaye waa hawl adag horta ma sahlana sa hadda uga hadlayno uma sahlana laakiin ayada la-aanteed ummadda ma soconayso ummad aan lahayn dad arrinta danaynaya oo ka shaqaynaya ayaga haddana aan lahayn mabaadi ay ku dhaqanto dee mar walba wixii jira unbay daba ordayaan waxna ma xallin karaan bini aadamku wuxuu bini aadamku iyo xayawaanka uga duwan yahay waa nidaamka u kala shaqeeya nidaamkuna waa maxay nidaamku waa wax naga wada dhexeeya intaanan waxba qabaninba waa inaan ognahay nidaamka mari lahayn hadday wax khaldamaanna si wax loo sixilaa nidaamka ka mid hadduu nidaamku uu shaqayn waayena si nidaamkan loo horumarin lahaa nidaamka ka mid tahay iyadana dad qaarba waxay umanaya nidaamku inay marhal war wax la qoro oo laga dhaqaaqi karin maaha nidaamkan wuxuu sheegayaa mabaadii keliya laakiin mabaadida waxaa ka mid a mabda'a la yidhaahdo hadduu mabda uu shaqayn waaya see loo hormariya haddii maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay muxuu ahaa loo baahdo wax cusub baa soo baxaya ama hore u jirin see wax cusub loo sameeya waa inuu qeyb ka furan yahay laakiin aasaas waa inuu leeyahay marka anigu waxaan isdhihi karaa maanta ummadda soomaaliyeed aan kusoo gabagabayn karaa waxaa loo baahan yahay horta dadka damqanaya dadka danqanaya dadka siyaasadda ka faa'iidaysanaya dhaqan ka faa'iidaysanaya oo danaha gaarka u isticmaala xagga iska dhiga waa dadka u baahan ayaga la daweeyo ama ummadda laga qabto laakiin shacabka guudna lama hadlayo waxaan la hadlayaa inta damqanayso mar walba habeenkii ku walwalayso ku fakarayso leh see wax looga qabta arrintan intaas inay isku timaado ayna ka fakaraan sidii mabaadii loo samayn lahaa anugu kolleyka qaybta waa ku jiraa waana raadinayaa mana dhahayo aniga maaragtay muxuu ahaa dantay gaarka u dayacay laakiin waxaan isku dayaa ugu yaraa xataa qayb ahaan waqti inaan ka qaato mar walbana waxaana ogahay dad iiga dadaal badan oo iga karti badan oo iga aqoon badan inay dadka ku dhex jiraan haddii la helo dadkaa leh wax taas aasaasa dad waxaan leh hadda ganacsi waa aragtay ganacsiyadaan wada guulaysto dhan ganacsi badan oo khasaara jira nin baa dadaalaya ama dad isku tegay waa ganacsi bilaabaya hal caqabadaha ka hor timaado ha laga hor yimaado waxa u shaqayn waayaan ku dhacdo way dadaalayaan lacag ha waayaan si u wadaan maxay aamineen inay hawshan ayagu leeyihiin wax dadkan waxaan ka hor imaanayana inay ka mid tahay shaqadooda ka mid ma dhahayo haddii alaabta laga gadan waayo dadka way garadanaya maxay alaabta ay gadan waayeen wuxuu leeyahy seen dadka alaabta uga gadaa haddii xataa laga hor yimaado wax dad ka hor yimaada wuxuu leeyahy dadka iga hor yimid sidaa isaga wareejiya ama sidee ula heshiiya macnaha asagaa mar walba mas-uuliyadda is saaraya laakiin ma aha dad markii ay laba shay qabtaan
ولا مثلا حد يقول ما هل القف ذكوري ما ذو حسمين إنسان وأخلد إلى هذا فراك غانية ما حان قبته ولا جهري مدي ماها لهاش ما نقف كاس قف كلا هاش عليه واحد دم بقنا وإيمان كران وحرات سكر حتى مش أسوق قرنين قف كلا قانط له أبو كرات سكر مش بقاله أبو بهين قف كلا قاله أبو كرات سكر مش عيدا أبو بهين مش عيدا أبو كرات سكر لكن وح أصلا إن له له ده أرنت عن له كده غاري أجن هنا تاع أرن مهمة عقبت وين بكار ما نسمح له أرن مهمة وأرن دتك يدلك هنا كوب بيع سرب تدو عمل أو فكر يصير بقولال كسر كمان كون سنة صوص على سيد أمد هذا فعله هدي على ساد دي أروحين مركو هرب دتك أهل كواهم تشيد وياي أنت بدن حقد لوبون بنيا أرن تلا حرير تلا ليش دليل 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 وحول بدليل بالعديقة قفكي وحلاقي يا بقى سجوا سجوا حلاين يا إنه هذا ندت كله تبدأ ليلة يو دليلش بنان كيسجوا وصوب حناي وحلاقي يا بقى إنتو سجوا جري سو خربوا إنه هذا ن قف كله تو خرب كا وخرب وكوئي ضيني هاوش النوع عاسة إيه إنه قفكو قاتو دليلش يسا سجوا يسا سعره إنتو قرتو وأرين تاسيا ذا كشقي ملقيه لك رأوا سلا ذا يدا سماري حتى وقت ينو أنت لجوا walaa kara sabto waxay ku fushadaan danahooda gaarka danta guud inay ku fuliyaan way ganacsigiisa markuu wato dhalisho waa aqbala ee caqabada uu aqbala ee inuu dhaco kufu uu aqbala mar walba wuxuu fiiriyaa maslaxadiisa meesha ku jirto iyo sida go'yoolkiisa ku gaari laha maxay uga duwan tahay way nagu wada jirtaa laakiin lahaashiin baa jirin iyo danta guud inaan u yeelano sida danta gaarka laakiin qof dad naga karti badan ma leh waa arti meel walba afrikadaan oo dhan meel walba soomaaliya ka gacsanaysa meel walba ka dadaalayso rafaad u marayso maxaa dhacay ma kula tahay inay caqabad la'aan tahay ma kula tahay inay dhalin la'aan yihiin ma kula tahay inaan la xiraynin in laga hor imaanayn inuu khasaaray wax walbuu la kulmayaa laakiin diyaar buu yahay maxaa yeelay waxaana la dhahaa weliba waa wax fiican caqabadu sababto aday ku dhisayaan hadday lagu yiraa dariiqu iska sahlan yahay dee hadhow ummadda maba hogaamin kartid saxayla ummaddaana caqabado badan baa ka hor imaanay sa ummadda hoggaankeeda u timaadid caqabadaha ka hor imaanaya waxay ku dhisayaan marka hoggaanka tagtid sida caqabadaha dambe uga jawaabi lahayd waxaa la mid ah arday aan haddii iskuulka la sii kaabaasi lahayd ka shaqada marka lagu geeyo maxaa qaban kartaa waxa ma qaban kartid marka dadkeena raba inay dalka wax ka qabtaan oo u dadaalaan caqabadaha weyna soo dhaweyno sababtu waa maxay haddii ilaahay na gaarsiiyo ama dadkii annaga tababaraynay gruubkanaga ay gaaraan inay hoggaanka tagaan caqabadahan kuwa lamid iyo kuwa ka waaweyn baa ka hor imaan doona kuwaasu ilaahay noo sii diyaarinaya laakiin ma inaan rajayno inaad dariiqu noo noqdo maaragta dariiq oo sahlan oo hadduu dariiq aan sahlanaado markaad meesha hoggaanka ummadda tagtid ma sahlanaan doono marka hadda waa askarigii xerada lagu gaajaysiinayay oo lagu ordisiinayay oo maaragtay muxuu ahaayeen habeen ku dhan la soo jeedsiinayay sababtu waa maxay hallow dagaalka saxdaaba ka anfacaysa marka caqabada uu dadka badanaa dadka wax ka hor istaaga inay danta guud ka shaqeeyo caqabadaha caqabaduna wax loo baahan yahay oo wax ugu muhiimsan oo ku dhisaya oo shaqsi kaa dhigay oo ku weynaynaya oo waxay kaa dhigaysaa shaqadan weyn inaad u qarantid ayay ku gaarsiinaysaa laakiin haddii aadan u qalmin oo aadan rabin marka horeba aad caqabad diyaar u ahayn dee marka horeba soo gelin banaanka joog banaanka dad badana waxaa jira fikirkan maanta aad ka hadlaysaed ka dhawaajisa kula qaba laakiin halkii ay u mari lahaayeen garan la ama meesha ay aadi lahaayeen garan la ama iskaga cabsanayo oo walaac intay gacmaha duubteen meel iskala fadhiya fariintaa u diraysa maxay tahay waxaa la yidhaahdaa isbedelka waxaa la yidhahaa isbedelka qofku isbedelka hadduu isbedel hadduu sameyn waayo weli sheega xanuunkiisaan gaarin annaga waa run dalkeenna waa ka damqanaynaa laakiin damqashadu weli nama gaarin meelaan isku bedelno dadka waa jirtaa wax laakiin waa inay dadka waxaan leeyahay xanuunkaasi adinka xataa isku weyneeya isaga sheekeeya mar walba si aad ficil u qaataan haddii xanuunka aadan ficil qaadan qofka hadduu xoogaa yar madax yar wareerayo laakiin markuu madaxu aad u xanuuno dee kaniiniga uu raadsanaya annaga badanaa waxaad muddaa maadaama aan caruurteennada xoogaha qaarkood meel seefa geysanay ama hata aato kenya etoobiya meelaha dhadhow ama dibadaha geysanay xoogaa xanuunkii marka waa arkaynaa waddankii dhibaataa ka jirta laakiin xanuunkii weli ma gaarahayn aan dhahno waa inaan istaago oon wax qabto mar hadduu xanuunku ku gaaro waad qabanaysaa
لكن waxaan sameeynaa waan ka cararnay waan iska fogaaynay ama xitaa mar qaar kood is ilowsiinay marka inaan dadka noocaas oo dadka dam qahayo inaan isku weynayno dabaqo inaan war hadaan anaga aanan xanuunkaani dhabtiisa suu aanan muujinin ila xanuunka waxaan u dhaba dad dhan oo bilaa dal ah oo bilaa asal ah arurta meelaha kasta la geeyay nabad ha ku haystaan laakiin waa dad bilaa asal ah way meelihii lama qabsan karaan luqadihii ma yaqaanaan dhaqankii ma yaqaanaan diintii ma yaqaanaan maanta dhan imu wadnuhay ku hayaan farta waalidiinta dadka noocaas adaa haysid xanuun intaa ka weyn waxa ku jira maashi awlaadaada aad u baqaysid dhaqankoodii diintooda akhlaaqdooda baqaysid dadka kale dadka waddanka jooga laga yaaba in cunto iyo nabadgelyo dhimasho ka baqaan qof walbuu dhimanaya laakiin waxaa u daran dad dhan oo zuulay akhlaaqdoodii dhaqankoodii ma jiro xanuun ka weyn laakiin waa isilowsiina maadaama aadan dhex joogin maadaama wixii muddo fog ilmahaaga waa yaryarin hadda leeda berri bay 20 sano 30 sano gaarayaan marka ani waxaa lahay dadkeenaan oo xanuunkunahay waa inaan weynayno isku celcelino dareen aan ogaano meeshu dhabta ka yahay saan ficilka u bilowno sababta waxa wax taraya waa ficilka waay maantaan tilaabo qaadno markaasaa natiijo helinaa haddaanan laakiin tilaabo qaadano mar walba 30 sano haddaan ka hadlayno dhibaatada waxaa matala iska hadalku waa tilaabada koowaad maaha laakiin dhabta waxay imaanaysaa ficilka ku dar caqabadaha ka hor imaanay u adkayso raadso dadka isku fikirka tihiin mabaadii dejiso ku adkayso insha allahu 5 sano 10 sano kadib waxbaa kasoo bixi doona isbedel baa imaanay aad baad umahadsantaan kaga mahadcelinaya waqtigaaga adigaa mudan wayahayd awoodayaal intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo gabagabaynaynaa waad ku mahadsantihiin la socoshadiina tan iyo kulanti dambe ammaan allah.